dhegeystayaal v o a da waxaa idiin soo gudbinaysaa waraysiga dhammaystiran oo aynu la yeelanay ku-xigeenkii hore ee madaxa ururka al-shabaab mukhtaar ruubo cali abu mansuur oo haatan xabsi guri ugu jira dowladda federaalka ee soomaaliya waxa uu isagoo ku sugan magaalada muqdisho khadka teleefoonka ugu waramay haaruun macruuf su-aasha ugu horreysan rabay inaan ku weydiiyo bal waxa weeyaan marka hore maxaa kuu kalifay xilligan inaad dala soo xiriirto oo aad go-aansato inaad nala hadasho walaal marka hore waan ku mahadcelinayaa wareysigaasina adiga qaado adiga iyo v o edaba waxaan kaloon u mahadcelinayaa dadkii ka diidiyey markii aniga laisoo afduubay oo amison isoo afduubeen dal iyo dibadba soomaali iyo kayribba xataa qododa meesha caalamka haysom oo kale shaqadiisuu ku waayey runtii isagana dadkaama mahadcelin ayuu ku jiraa waa mahadsantiin baan leeyahay su-aasha haddaan usoo laabto anoo hoogaa hirgibsan oo yar xanuunsanayo waxaa igu kalifay waxa weeyaan walaal niman baa isoo afduubtay 2018kii bishii 2010aad ayaa laisoo afduubtay ilaa iyo hadda ayaan u afduubanahay aan telefoon lai ogolayn oon xuquuqeydii asaasiga ahayd lai ogolayn wax kastoo bani aadan aqulahaa aan lai ogolayn marka taasaa kaliftay intaan noolahay oon wax dhihi karoon fursadaan helo in aan sheego waxa meesha ka jiro xaaladda aan ku suganahay iyo cidda sababtay xaaladdaas waaye bal waxaad wax nooga sheegtaa marka hore amnigaaga iyo noloshaadu waa sidee ma sugan yihiin amnigu maraaxil buu soo maray markii hore ee laisoo afduubay waxa weeyaan waxaa la keenay muqdisho 6 bilood xafiiska hay-adda nabadsugidda ayaa lagu hayay fahad yaasiin baa taliya ka ahaa 6 bilood marxalay ahayd muddo kale iyadana guri kalaa la geeyey oo ciidan hore oo ila joogay waxay ahayeen ciidanka waan la dhaho kuwa ishaamud ahoo nin kale uu wato oo 3 magaalo laga soo kala qaaday gaalkacyo iyo cadaado iyo dhusmareed baa muddo i hayay niman iska maleeshiyo fawdaawiyiin baa ku badnaa waa kuwa qolkayga isku xabadeeyey oo qolkayga nin lagu dilay bedelay oo guri kale i keeneen isla warantiiba laigu soo wareejiyey ammaanka ta iyo tan noloshaba ma ku dhihi karo way sugan yihiin kuma dhihi karo oo ma ku dhihi karo waa garka waxaan rabaa wareysigani waa wareysigii ugu horreeyaad bixiso tan iyo intii aad kasoo baxday shabaab tan iyo intii lagu xiray muddo aad u dheer weeyaan waxaan wax yar rabaa inaad bal dib u celiso dadweynaha maalintii lagu soo xiray iyo sidii lagu soo xiray iyo ciddii ku soo xirtay walaal maalinkii laisoo xiray waxay ahayd 2018 bishii 2010aad 13keeda oo khamiis ay tahay ay ahayd ka hor intaan laisoo xirin ninka joogay amisom sectortrii u joogo etoobiyaanka ahaa ayaa wuxuu sameeyey dad buu isoo diray oo kadib waa iwacay oo waa ii hanjiray waa ku xiraayaa wuxuu igu yiri anigu qolada muqdisho farmaaji waxay dhahaan baan yeeli doonaa ogow waxaan ku iri gadhna waynala joogeen oo markhaatiya maanta waxaan ku iri sidaad oo kale maandhay kuma joogo waddanka imani xiri kartid murashaxdaan ahay sii sharciya meeshu ku joogo kadib maalinkii lishirqoolayay waxaa la shaqeeyey iyaga cabdulqaadir shariif sheekhuna ninka la dhaho baarlamaanka markaa joogay isagaa i wacay murashaxiinta oo dhan baa la wacay imow buu i yiri waan irid baabuurkayga ugu dambeeyey iridii markay baabuurtii wada galeen kaygii ganjeelkaa lagu xiray si uuna u gelin ganjeelkii laqab la siiyey banaankaa lagu reebay kadib in etoobiyaanka igu soo qamaamay ciidan labiska amisom xiran bay ahaayeen kadibna iyagaa saas igu afduubay jibdil bay igu sameeyeen hanti bay iga dhaceen dukadeynti bay iga dhaceen 3 saacadood bay ihayeen 3 saac kadib adigu 5 saac iyo hoogaa bay ahayd markii 8 saac iyo hoogaa markay tahay ayaa saadiq joon baa yimid hortiisana ciidankii xaramacado oo weerarkeega sababkiisa loo keenay baa joogin waa la murmay oo adisabaa loo qaadi iyo muqdisho loo qaadi bay ku murmeen korkayga waxaa markii dambe sara martay muqdisho in laisoo qaado marka dadka isoo xiray waa amisom gooni ahaan etoobiya
واقعد مرك حال وصوص علي عن كارد حقل هرتا انت انا سببت اوجد بين ان انا سببت اوجد بين waye isug marka waye wax yar isug marka uu ku haysto weeyaanu nin kaanu lahayn waye wax yar isug marka een waxaad ku doodaysa adiga in sababta lagu soo xiraahay in laga joojiyo tartanka een maxaan ku idhaahda sida aad sheegtayna codadka ka soo baxaya koonfur galbeed ee dhinac lagu hubsado eedihi waxa rabay wax yar inaan ku laabto yaa doonaya in ay Addis Ababa lagu geeyo ma Itoobiyaanka mise Soomaalida waye Itoobiyaanka generalka meshii uu ku shabeeyay in la iqaano Addis Ababa sadar magaal oo dhan xabad bay noqotay iyadana soo way yaabanaayeen aragga aad u badan baa ka muuqday markii waxaan isii waxay sheegeen in ay iyagu gacanta ugu hayaan xagga ii wada marka ka bacdi go'aanka wuxuu noqday xamar in lagu keeno bal halka ka bilow keenisti xamar iyo in maxaa ku idhaahdaa hadii su'aalo lagu weydiiyay hadii shuruudo lagu soo hordhigay wax laga codsaday hadii jiraan saadiga jombe iso diiwaan saadiga muqdisho uu keenay guddi madaxweynaha ku yaalo telefoon uu la soo baxay wuxuu u yiri magaaladii xabad ba ka socoto bay dabo waa kana meeshaan aad joogtaa dadkii qaadoon baa jira ala waxaan kiciyay alaana dalmin kara dadka la hadal oo xabadda joojiya dhahu ugu yiri waa garta marka waxaan ku idhi xabadda idinka bilaabay joojiya anigu abaadna bilaabayna magaalada ammaan bay ahayd intaadan iman abaa qasay idina la hadlay maayo aan ku idhi halkee ka hadal buu ku dhahay ma idaacadda dowladda mise waraysi bixi buu ku yiri idaacad la hadal telefoon unbuu ila soo baxay hadal oo dadka xabadda joojiya oo waa nabad qabaa oo kan waaya dhahu ugu yiri ayaan ku idhi dowladda Soomaaliya markay ku soo xirtay oo lagu keenay xamar ee masuuliyiin ama hadaan kuwa dowladda dhex federaalka rayidka ama laamaha amniga intay ku soo hor fariisteen ama xeer ilaaliye ma ku yiri sababtaan ku soo xirnay eedaan kugu soo ogeyna waxaan kugu haysana haddii horta xeer ilaaliyuhu intuu san xabsi igu iman soo qaadan kuma ahaan lahayn marka horeba in warqad la soo jarto anigu si sharci ah waxaan u tartamay shuruudo ayaa murashaxa loo soo dhijiyay koonfur galbeed shuruudihii baan buuxiyey shahaada aan qaatay si sharci ah oo toosan baan u socday cidna wax ma aanan yeelin horto heer ilaalin iyo haddii lasoo marayo sharci markaasoo ma ahayna marka cabsiga kadib waa lasoo mari lah marka meeshii ugu horreysay lagu geeyey marka wax yar si kooban waad uga hadashay su-aashii ugu horreysay halkee lagu geeyey oo lagugu xiray go-aankaasi yaa bixi xafiiska fahdi yaasin baa lagu xiray qol ka mid ah bal marka aan hay-adaas tagay qol sanbalwasho taliya uu deganaa qol ku degan baa lagu xiray sagaal biloodna meeshaasaan ku xirna waa gartay inta lagu haynayo iyo maxaan ku idhaahdaa intaad meesha joogto wax xuquuqad leedahay ama aanad lahayn eeda lagu haysta haday jiraan haba yaraatee cid kuu sharaxday ma jiraan ma jirin fariimo qaab daran oo isoo gaaray way jiraan ninkan uu ama sidaan aan u haynaynaa ama waddan kale in loo tafsiilo ogolaado iyo waxaas waa jireen taasna waxaan ku idhi marba ugaaskayagu ii yimid ugaas waxaan ku idhi anigu qawdiyad qabiil uma xirni qadiyadaas guud aan u xiranahay waxba hadda la idameynan maayo tuugum ahi meel baad u safraysaan waxaan ku idhi anigu waddankaana leeyahay kan aan ku dhashay una dhashay kuna dhiman doonaa insha allahu meel kale uma socdaan ku idhi marka ugaasku markaas fariin ah miyuu kuu keenay haddaad rabto dibadda waddan dibadda lagu geynaya saas miyaad ka dareentay waxaan ku iri waddanka khasta waddanku yahay hadduu qolkan soo dhexgalo waxaan ku iri waa ka guuraya dowladdu si toosa ma kuu tiri waddan kale ma ku geynaa may ku dheeniyo way badhuumanayeen oo si uun qolo dallaala bay isticmaalayeen hadde wuxuu qofka hadduu gargar yahay kumaba hor iman kare waa dhuumanayeen toos bay iguma ay imaan
way waxa raba wax yar dib inaan ku celiyo markii shabaabka aad kasoo baxaysay 2017 bishii August dagaal baa dabcadeed dhaxmaray ka badina waxaad isku dhiibtay masuuliyiinta dawladda ee xudur ka badina xamar baa lagu keenay muddada hore intaan lagu qaban ee aanad baydhabo ku laaban si aad u tartanto heshiis lagu la galay miyuu jiray sababtoo ah xilligaas nin xoraad ahayd meeshu doona mara dibadda waddankaad uga baxday waad soo laabatay baaye bakool baad ku laabatay waad tartantay xafladaad qabatay heshiis lagu la galay miyuu jiray markaas aad ka soo baxday shabaab bishii August 2017 adigu warkaas waa dheer yahay hadda ma wada geli karo waxbaan ku heshiinay wax kasta oo aan ku heshiinay way ka baxay aniga niman macruuf ku ah way ballanka baxday oo runtii aad macruuf ugu ah halkaan bay dhala aaday maanaan dhuuman si cad baan meeshaan uga safray nin la yidhaahdo Jaliil Xuseen baa joogay baabuurkiisaa lagu qaado albaabka la idin geeyey meeshaan tegay kadib markaan tegay ay qiimeeyeen sida la iisoo dhaweeyey iyo qaabka baxasha ay u socoto ayay warqad iga soo dala tuureen oo ay leeyihiin ma tartami karo warqad uma ahayn warqad dastuur haysata wasiirkii amniga markaas joogay baa qoray warqad dastuur iyo sharci iyo wax ay ku fadhidaa uma ahayn anigoo koonfur galbeed baan ka tartamayay shuruuday dhigatay waan buufiyey waxaan uga baahnaa ma jirin intaasi weeya waa gartay waxaan rabay inaan ku weydiiyo hadda xilli doorashaa lagu jiraa doorashadii heer qaran xildhibaanadii la dooranayay aqalkii sare waa la doortay kuwii aqalka hoose waa la dooran rabaa dhawaan seedu aragtaa ma la socotaa horta wararka dibadda ee siyaasadda haddaad la socoto seedu aragtaa doorashada hadda iyo say ku socoto Soomaaliya afar sano oo dib u dhacday gashay runtii awoodii iyo taaqadii iyo dhaqaalihii iyo maskaxdii lagu difaaci lahaaba gudaheeda lagu soo celiyey hebel weerar iyo hebel soo xir iyo hebel qabo iyo hebel lagu tartamin iyo guudkan kula tobanay waa ku istaagnay iyo waxaasay ka dhisi waayeen qoladii meesha qabsatay anigu horta guud ahaan soomaalida waxaan kula talinayaa inay doorashadooda ay dadkooda ay doortaan kuwan dowladda ahu waxaan leeyahay iyagu saddex meel baad faragelisheen waa baydhabo waa jawhar waa dhusmareeb saddexdaba maanta waxa ka taagan waa la arkay amni ahaan ay udib mareen udib dhaca amniga ku dhacay dib u dhac oo waxaa ku dhacay dhaqaale dib u dhac dib u heshiisiintii oo dib u furatay kana waxaan kula talinayaa inay dadka faraha kala baxaan dadka waxay rabaan ay doortaan hadday meesha wax ka helaan ka qaataan hadday waayaan ay kuwii ka horreeyeysa yeeleen ay ogolaadaan baan kula talinayaa reer koonfur galbeed waxaan leeyahay maanta doorashaa la joogaa idinku dadkiini runtii wax galadka ahaa sida barsool jawaari iyo afar gudoomiye baarlamaan baan kuu sheegay haddaan la wada diidanayn badankooda la diidan yahay inay tartamaanba shiiriya reer waqooyi dadka usoo baxay barfesor abdi ismaaciil sanatar iyo cabdi xaashim iyo dadka usoo baxay arka hal kursi baan arkaay laba barfesor iyo hal dhakhtar ay ku tartamayeen wala meesha taliibaan ka arkayay dadka reer waqooyi usoo baxay arka jawhar dadka hadda kasoo baxay arka dadka kismaayo kasoo baxay arka dadka buusumareeb kasoo baxayna arka dadkii idinka laidiin soo saarayna shiiriya intaa markaad shiirisaan xisaaba idiin soo bixi doonto inta dhimanyaan laidinku darin dadkiina idinka doorta walaaweyna farmaajo laba sanuu ku darsaday isaga baa diiday waa la diiday idinkuna waxay dulmiya diida adduunka wax badan bay shacabku diidaan shacabku waa awood ilaahay subxaanahu watacaala awood buu geliya hadday gartaan weeye waxaan kula talinayaa anigu saas dad baa u haysta milkiilayaal inay yihiin wax la isku dilayo annaga naloo dilayo dad baa naloo dilay runtii hadda marka ani la isoo xiray dad baa lagu laayay meesha wax ogey intaa wax loo sameynaya waa in la soo laabto waa nuqubaa soo laaban maayaan anigu waxaan leeyahay dadku wacdaynayaa insha allahu tacaala soomaalida oo dhanba meel kastay joogaan farmaajo ha soo celinina hal cod ha siinina reer koonfur galbeedna waxaan leeyahay hal cod ha iska siinina way taageerayaasha farmaajo iyo madaxweyne farmaajo iyo madaxweyne lafta gareen waxay ku doodi karaan markay hadda hadalkaaga dhageystaan inaad tahay nin la xiray nin caraysan nin kursi laga hor istaagay oo maxaa ku idhaahdaa caradii ay ka keentay hadalka jawaabteeda waa suuragal aniga hawa la issoo xiray lafta gareen waxaa la qumanaa dadkii inuu horumariyo ammaankooda uu horumariyo dhaqaalahooda uu horumariyo marka la isoo xiray anigu dubrakab iyo baydhabo 60 kilomitr ahbaa isku socday
maanta ma isku socdaan marka la soo helo oo ugu dambeysay laba wadaar raashin lagu keeni jiray quraac jooma iyo elberdaka kala yimaado dadka sagaashan ay qaadina boqol iyo siyaado labadiiba hadda waa laga soo xiray waa ka go-an yihiin madaxweynaha qudbooyinkiisi waa la socday oo waajib buu tagay xudur buu tagay wadooyinka adigii fulakana yeeli kana yeelidiisa waa lama qalaayay waajib buu tagay oo tookalaantoo kale ama dhuudka maraayo lugta kusoo lugtay ku socdaan imanaya waa ku laabtay lugtiisa kuma tegin shaqaa hadda ugu dambeyso sagaal gaari oo kaashi musli dadka goobonsan in la guriya waa la socda haddana la xumahay waxaan rajaynayaa in laga bixi doono bani aadam baan ahay waan aroonkala laakiin waxaan ka hadlayaa waxay tahay warkaas la dhihi lahaa intaan cabdiaziis wada tartanno hadduusan tuuqa iga fayn lahaa waxaa la dhihi lahaa waa nin caraysan maxaa u diidaysan tuuqa su-aashaas waa nool yahay saadi odoon baa warsaday markuu isoo waday meeshaan ikeenay baan ku yiri war waa la tartamay lacag badan baad haysateen maxaa idin hor istaagaan ku iri oo lacagtiina ugu guulaysan weysayna mitoodi igu adeegsanaysaan waa nool yahay igu deeniya maanta waxaan hubsanay buu yidhi hal codna inuusan meel kala maraynin laakiin war aan sax ahayn buu sheegay oo ku yiri dadku rabitaan kugu dooran ma ayaan baqdin bay kugu dooranayaan baqdintaan ka baadi inayna yiri baqdinna ma jiri rabitaankooday ahayd miyaad aga shaksiyan uma haysto laakiin waxaan rabay inuu tartamo oo aan qasab meesha lagu geynin baasaasi wayan uma haysto reer ahaan uma haysto hadal kale uma haysto way waxaan rabay inaan fursad ku siiyo oo kale markii lagu xiray lagu soo qabtay taageerayaasha dowladda dadka taageersanaa in lagu xiro xarigaagana raalli ka ahaa waxay ku doodeen taageerayaasha dowladda iyo kuwo kale waxay ku doodeen Mukhtar Roob siduu Shabaab uga soo baxay marna ma aynaan maqlin isagoo naqdinaya jihaadka gacanka hadalka ku salaysan marna ma aynaan arkin isagoo cambaaraynaya Al-Shabaab oo dhahayo waan ka haray jihaadkii gacan ka hadalka u salaysna fursad haddii aan ku siiyo hadda maxay tahay aragtida aad ka qabto jihaadka gacan ka hadalka u salaysan iyo urka Al-Shabaab labadaba Shabaab isagu insha Allah ta'ala anoo xor oo waxay iyagu dhahaan ka jawaabi karaan arrinkooda ka warrami doona laakiin waxyaabaha iyagu ay sheegayeen anigu intaas ma maqle waxaan maqlay ninkii markaa joogay boliiska oo asluubta jooga uu sheegay laba dukumenti baan ka hayaa uu dowladda dhexe uu soo qoranka uu dhahayo inaan habeenkiiba boqol Shabaab aan keenayo inagoon qaanuun la marsiin aan gurigeyda geysanayo oo aan doorashada ku boorisabo in cabad madooba uu isoo farayo diyaarada hubay usoo daldalayo oo aan magaaladii ku dejinayo waxaas oo dhan orinta ordiga ka weyne waxa oo dan laga lahaa unbay ka ahayde waxba oo asaas rasmi ale ma ahayn Shabaab meeshaan kusoo kala tagnay anigu cidigama saarine anaa ka tegay kale soo weeraray markaan kasoo tegay shan sano iyo toddoba bilba u dhexaysay wiila sheegaa ku dhintay oo farmaajin wiil kagama dhiman oo Hasan Khayro markaa joogay wiil kagama dhiman marka waxyaabaha qaalkooda runtii waxaaga jawaab badan u baahan maaha laakiin mawduuca Shabaab muxuu yahay iyo maxaa la isku hayay iyo taas insha allahu tacaala haddaan noolaado waan ka hadli doonaa qodobka ku saabsan laakiin waxaan ku darayaa walaal qodobka ku saabsan jihaadka iyo gacanka hadalka in dagaal wax lagu raadiyo taas walaal horta maxaa dhahaysaa iyada kelimaad noo qoray markaa nimid waad ogin doo intaas adoo dhahda mooyaane war kale gaw iyo gasho male intiina meesha aan ka sheegnay kadibna runtii iyaga naftooda aniga haddii lagu dhaho war qubka iska dhig lagu dhaho war nabad baan wax ku raadinaya dhaho nabad wax ku raadi haddana markaad nabadii marto haddii lagu dhex fadhiisto Haaruun maxaa imaan karo weliba adaay soo xasuusiyay hadal muhiim abaan soo xasuustay doorashada intaan ku jiray saad maanta waa nool yahay igu beeniyo waa isoo wacay wuxuu igu yiri codadka oo dhan haddaad hesho lagu aqoonsan maayo markaa macadiya faahfaahi codadka koonfur galbeed baarlamaanka oo dhan hadduu ku doorto boqol afartan iyo sagaal bay ahaayeenaan u malaynayaa wuxuu yiri dowladda iyadu aqoonsan mayso marka maxaad ugu jawaabtay wuxuu kaloo igu yiri haddii lagaa raayo oo lagaa soo badiyana dowladda kusoo dhex noqon mayso laba marka waxaa ku furan uu igu yiri saaxiibadahdii hore inaad aado mana ku sahlin u idiis taas
معنى هذا نبض وحبك فادي هذه نبض إن لغو رح فريستو ساس لغو الله يعي ويريب لغو الله يعي أبا قصب نفاحي بلا ريه رأيت ما شاسو مدولة لا كهلا مثل ملكي رأفاق لغو شاقا رول أهو وحن إساقا إسكالي أهو وحن مثل وحو صومالي أي لا ضحي وانا إيشي كذا من إنك ساس عني بإيقا لي وساس إغراح لي خدو أهو الأولين إياه ينو بلد ويدا أما جوهر إنسو تغو بارلمانك حدرانك سوقات oo baarlamaanka Soomaaliya oo sharay u beenta cad u sheegay oo qol igu haystiri macarag oo dhaxfariisto oo ku xigeenka baarlamaanka uu qaato oo boorsadiisa yaree oo dhaxfariisto rawaqo waagar waxaan rabaa qodobka ah inaad jawaab aad ka soo baxday dagaalka aad ka soo horjeedo hadda hadii lagu sii daayana qof nabad wax ku raadiya aad tahay inaad arinta fursad aan ku siiyo bal u kala cadeeyso mowqifkaaga dadka Soomaaliyeed marka aan fursad ku siiyo waan u adeeyay kaas walaalahaad inaad oo aad u mahadsan hadda kaas xafiis ku adeeyay maay horan u adeeyay kaas walaalkayga dib u faa oo xuri mowqifkayga waligiis oo waa adaa anigu nabad baan wax ku raadiyay waan ku raadin doonaa hadaan la iqasbin walaal markaa dhaxal aabaha aad ka soo gaartay leedahay ومن شخصي أقول لي يعني حديد أكون بغطان لو أغوزن مين أنا في حي سنة حديد لغاسو بل يدو لدى المطلوب حمري في المردم وحاكو فرن ودولك إن أدخل لابطو حس حديد واحد يتابع وواد قرن الساعي لكن أنا مو أف مرد يحكو راجين أيانا هاي أف أقول بانا هاي إلا كارتامو وفي إلهي بك تارسي الله كان أراد بكم عالكو أسوية een marna intii aad banaanka joogtay iyo intii aad xirnaydba marna ma ismaqasheen madaxweyne farmaajo telefoon ma kugu hadlay ma ku qaabilay inta ilaa sidii aad shabaabka uga soo baxday oo duurka markaan ka imiyaa ha marka duurka ka timid marna miyuu ku soo wacay oo ma kula sheekaystay xaaladaada ma ku weydiyay hadal ma isdhaafsateen ama toos ma u kulanteen ama telefoon ma ku wada hadashay ha ilaa lix mar baan kulanay waa gartay wax bal ma noofa fahin kartaa kulamadaas baanu ka wada hadalnay hadalkiisa aad buu u macaanaa laakiin wax tanfiida yani wax fulin ama una lahayn waa gartay markii hadda ololaha aan galayna mar buu ii soo diray allah u naxariistee nin bintay ugaas maxamed weli oo labada yaqaano ugaasku waa ii yimid farmaaja ay soo diray wuxuu codsanayaa buu yidhi inaad muqdisho kulaabatood u tagto waa gartay marka dad badan la joogo maanta nool waxaan ku idhi dib malahane aan wada hadalno aan ku idhi anigu ma soo dhuumane bal aan wada hadalno waa wada hadalno telefoon baan ku wada hadalnay wajar wuxuu ugu yiri soo laabo waxaan ku idhi madaxweyne dib malahane warqadaan soo saarteen waxaa ku qoran inaanan tartami karin warqada ma ogtahay baan idhi hoogaa waa ka warwareegay waa gartay kadiba waxaan ku idhi niyow dastuurka waxaa ku qoran nin kasta oo Soomaaliya waa la dooran karaa waxna waa dooran karaa laguma dooran karo macnaheedu waa weeyaan muwaadin ma tihid weeyaan maxkamadna ima dhibinay shaqsi baa yiri waxaan ku idhi warqada ka laabta waan imanaya kadib waxweynaha wuxuu dhaafi waayey khalad baa dhacay horta imow khalad baa dhacay imow intaasuu dhaafi waayey su-aasha kale la isweydiin kara sheekh mukhtaar waxa weeye waraysigani maadaama sidaan sheegay uu yahay kii ugu horreeyeed bixiso ilaa intii aad ka soo baxday al-shabaab bal si kooban maxaad ku kala tagteen adigii al-shabaab shabaab waa kala tagnay oo horta markaan muqdisho imid iyo markaan kala tagnay sanawaad badan ayaa u dhexeeyey horaan u sheegay isagii aan iyagii iskhilaafnay horaan u sheegay inaan aqiida ku kala tagnay dadkuna adiga isku soo ma ku kala tagaa iyaguna way ii dirsan yihiin inaan adiga ku kala tagnay ma inkirayaan horta nimanka adiga aan ku kala tagnay kadib anigu deegaanka ilaan iska tagay oon iska joogay dibisu baan ku akhrinayay meesha ilaanoo iska joogo ilaa hadda dartiisa waxaa dhacday dhacdooyin badan waxyaabihii aan uga soo tagay wax kamid ah waxaa kamid ahaa anoo duurkaas joogo sheekh cabdiraxmaan gacmay baa la dilay raxmatullaahi tacaala calayhi markii la diray waan ka hadlay hadaal xusuusan fi oo codka inaad ka helaysaan umalayn waa ka idi sheekhu waa shahiid ibn xaraab dowli baa lagu diray nin muslim oo tukanayo la dilay umar ibn khataaba ugu hoseeyey
كان دلينا قال في بوها وطبيعه المجلسي منك شعب قادر دلي وحانكو إلي شغلي المجلسي بوقتي شغل مصر المقران اليوم ما شعب قادر وشكنا يو فوقو عصام بي أي سلادكو دلين أي ما أنت ترسين من شعب قادر دلين أنا شديد المحر عبان وعكا عمال كما أشعر لغو كانت هاي هارونو كان نفكرة كاملة وحيا لها كانوا عجيب كهو إنان كوشي بعيدة هاي وحا كاملة عدا مالك اللي صوى عربي فرين أنا وما يشعر يسكدوا دروس أخينا أي أي مريكان كا إجابة عليهم العكتي إسالين مكي العكتي لقالي غد بغن أمان كا أن تجينا يوني بدي سندوهان أو أن قار بغن نرو أن كوه غاوة بنتين ألاهو نحن سنت بنتين أي إصوى أن مركان فاصلة يعين ولا الهارين أنا أقول يجا إجالي سينا أنا أقول جالي سين ما يسلمين خلد من أيين بانو هاي الساحة ما قالينا لكن جلو إجالي سيان إذا إجالي سيان مفتح ذن هذا نحن أنا بيجوك وكلفنا وحي إيجو قرين بيكم التهاي أنا أقول جالي سين ما يجي لا إصوى أيه وحي إيجي لحلين ما ريك كان كالعكس كعطا علي وحان ربنا إنا الدين يسوه أتيرا هذا العقل إذا ما قال كرو أنا أباه وإصار ما نيسا كذب الإنجيل وإصارا تهي أنا فبا في غيران قصبا وإذن لين دونا وانو تهي دبئوس بشي ما يانكو إلي مالك قولان إصارا مدين إذا قادنا مدين بهنا ما يانكو إلي مالك أزي قدهن بي جاجا بنا غار يلي كم بي قدهن بي جاجا قبانا نانا يلي وحان كيلي بي جاجا كلمة مريكا لون جيوا وبابين قبانا نانا uu banana ya tagaan ku eri ya ku dhahay saaso ku soo waxa ya ku dhahay saaso ku soo waxay waxa xalkan ee baxay oo aan hadda malaayado sheegi maayo waxa badan oo lama aha lagu wiliba nasheexay ba ka ahay saasa la toosnay waxa la ayan barkooda qaarriyada toos ugu fakaray ilaa ka fakar duwan labada ba way jireen waxa ay lahaayeen qaar ugu saasa bay tahay faalle baad ka tahay waa gartay marka su'aasha halka la isweydiin karo waxa weeyaan marka dad far badan bay gacanta shabaab saas ugu baxayaad sheegtay oo dad badan oo rayida maxaan ku dhaxba galabsan qalad lagu dilay sida aad adigu sheegtayba marka ma ka qoomaysa shabaab inaad ka mid noqotay weli ugu baahanay mu'amaraad iyo laablaab mar ka shaqeynin mana la igu yaqaano albeerana wuxuu igu haystay war ku sheegay waad magalaysay ka dhaxdaadi weli anigu waxaan aaminsanaa dadka inaan la dhibin dowladnimada la qaadiyo wixii dunida in lala diriro wixii xaqana lala shaqeeyo intaas uun baan qabay qofka bani aadamka ah oo bani aadamka oo dhanba kulid mu'aadam khataa khayru khataa ila tawaabuun waxa soo khaldan waxay maqdaanba oo aanigu u khaldamay rabbigay baan uga toogad keenaya iyadoo ay qasbaysa aan la arag wixii wax kastoo wanaagsanayo aan sameeyay ka boogumay maayo way su'aasha kale hadda xilligan ku jirta saaxada siyaasadda iyo soomaalida dhageystayaasheena dhageysanaysa waxa weeyaan al-shabaab ma yihiin urur lala hadli karo diyaar ma u yihiin wada xaajood jawaabtaada kan hata meel habaan kaga noqdo dadka iyo dadka halagdaayada waxyaabaha ugu daran oo dhibankaas aan ku dirirnay baahay waad ogtahay bay dhabo markaan galnay dadkii joogay xildhibaano 78 iyo ayo dad badan baan meesha ugu taginay runtii markii waa la hadalnay oo meesha hadal bay uga baxeen qofna ma aanan wax yeelayn maalinkaas axmed baa noolaa waa isoo wacay wuxuu igu yiri qadiyadda bay daba aad ka samaysay saameyn weyn bay nagu yeelatay waa in dawal loo hela markaasaan ku iri maxaa u dawa ah wuxuu igu yiri dadkaas waa in berta laga aslaa maanta waxaa fiicnaan lahayd inuu noolaan lahaayo uu ii jawaabi karo laakiin man qabaayo waa warjiray maalinkaasna qofna lagu madilin meeshaa toosay nabada dadku waxaan ku yiri anagu cid kastoo dawlad la shaqaysay kulli waa afis guud cidna ma haysano waana qaabka aan rabnay in lagu socdo oo nalaga diiday waa qaabka runtii taalibaan intay qaadatay hadda waddankoodii ay ku joogaan oo shacabkoodii heshiis kula yihiin waad aragtay oo qofkii maalinba
hataa nin gaala a maalin meel ama shir la gala waa gaalowde waa kuwaan lehe waa kuwa hadda taaliban shakhsiyadii iyo dowladihii iyo dunyadii oran ay dhex fadhido ay u gacmahaadinayaan lixda wadan oo xuduudda lale kulli ay leeyihiin calaaqadeena way fiican tahay ninkii keligiisa qof isku soo xiro oo yidhaahdo keligii baa muslima arrin horta adoo raali ah laba arin laba qolodo waxyaab lebay sameeye nimankaanun islaamnimadii bay madaxa kutiisa saarteen oo dhaheen qofkaan rabana waa gelinaynaa kaan rabana waa ka dhaheen qofkii ra'yi nagu khilaafo muslimba ma ahan dowladnimadiina gruubkaa hadda haystaa afduubeen waxay leeyihiin car xildhibaan ma noqonaysid wasiir ma noqonaysid ma soo gelaysid iyagu dowladnimadii madaxa ku hay kusitaan labadan waa inay soo dhigaan diintan waa shidadka oo dhan isla leh dowladnimadina umada oo dhan ay ka dhexaysa taas markaan haru aro iyo raali aan ka tago tan oo su-aasha igu eli kii dambe ha ma lala hadli karaa diyaar ma u yihin wada hadal ha waa lala hadli karaa oo isku jiri jiraan dad ogolaanaya in lala hadlo waa laga helayaa laakiin dowladdii la hadli lahayd dowladda ma ahan haddii dowlad waaci ah oo qadiyada fahmaysa oo wax miisaamaysa oo waddanka inay dejiso runka tahay haddii la helo waa la wada hadli karaa laakiin mid lagu wada hadli ma karee dad badan hadda waxaa miisaa loogu soo qaataa aniga waxay leeyihin ninkaasa isu diiday oo meeshii tagaya kan haysato waad aragteen hadda waad aragtay labadan beri waxay jawaabahay qorqorayeen waad arkaysay car qofkii u taga taasaa ku dhacaysaa la leeyahay marka haddii la helo dowladdu waaciya oo runtii wax fahmaysa la tashanaysa culumadeeda iyo wax garadkeeda in yar mooyaane inta badan qaar badan ani waa buqwaayo dowladda anaaba meesha ku hayso mar horeyba ka iman lahay waaye su-aasha ugu dambeysan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan xamigaaga siyaasadeed miyuu isbedelay hadda oo haddii aad soo baxdo ma tartamaysaa mar kale siyaasadda xamigaaga miyuu isbedelay maya walaal isma bedelin wax badanna waan akhriyey runtii hadday lacda tahay qur-aan tahay wax kale tahay ilaahay baan ugu mahadinahayaa xamigayagu isma bedelin in insha allahu tacaala dadkayada iyo dalkayada aan horumariyaan markasta diyaar u ahaan doonaa insha allahu ma niyad jabin maayan haddaanan dhiman insha allahu waan sii wadi doonaa masiiradaas ma joojinay